inta fore oo ka tirsan santarka kaxandhaale santarka kaxandhaalena degmada galaadiyeed laga xukumo gobolka doolona uu sii xukumo intaa dacwadaas waxaa nagu kallifay gobolaha furinta fore cadow isbahaystay oo tiro badan oo wajiyaal badan layaa soo weeraray waad aragteen guryihii waa dunsan yihiin masaajidkii daaqadaha ay kala baxeen barkadihii way burburiyeen dad badan way ku laayeen oo maata leh oo dad maleysiyaana leh in badan baana dadkaasu laynta ku socotay waxaa geysanaya ciidamo dhowr garab ah ciidanka federaal oo soomaaliya qaybta 20-aad niman ka tirsan iyo kuwa maleysiyaanka oo ku hoos nool dhammaantood ayagoo isbahaystay bay ku soo duuleen meeshaas xoolaha dad badanna way ku laayeen guryihii iyo qabalihiina way burburshen waxaan dowladda sharaftale ka codsanaynaa oo etoobiya oo kiliilka ka codsanaynaa arrintaas oo in badanna dhashaysatay nal kuna dilay intaasna dowladdu arkaysay wax markhaatimo doontaan ah in nal ka soo gaaro in dhibaatada nal ku sameeyana laga tallaabo qaado dowladda federaal oo etoobiya yaanu shacabkeedii nahay maalin walbana waxaa uma dulqaadan karno dulqaadkaygii wuu dhammaaday ha nal ka soo gaaro waxaan taagnahay qabalaha la yidhaahdo furuntii fore calankii hoostiisii baan taagnahay waxaan ka cabanaynaa oo dacwo aanu ka nahay dowladda soomaaliya hadday shacabkeeda tahay iyo hadday dowladda ay tahayba hadday federaal ay tahay ciidamada federaalka iyo hadday tahay ciidamada nisada la yidhaahdo iyo haddii la yidhaahdo kuwa la yidhaahda bangaraafka iyo kuwa la yidhaahda galmudug iyo qabiilaad ay tasiilaadka siiyaan oo ku hoos gabadaa oo iyagu dabada ka soo riixaan baa waxay nagu haystaan qabalaha la yidhaaha furinta fore oo ka tirsan santarka gaxandhaale degmada gallaadi gobolka doollo ka tirsan qabalahaasu intaasuu ka tirsan yahay waa ku celinayaa mar labaad qabalaha furinta fore wuxuu ka tirsan yahay santarka gaxandhaala laga xukumaa santarka gaxandhaale iyo qabalaha waxaa laga xukumaa degmada gallaadi waxaa laga xukumaa gobolka doollo waxay weerar nagu wadeen intaasu ilaa iyo dowladda soomaaliya intii la askumay ee maxamed siyaad barre ka dambaysay intaa weerar bay nagu ahaayeen waxay burburiyeen oo hadda ay nagu haystaan hadday gurya tahay hadday waxbarasho tahay hadday xarun caafimaad tahay hadday baraag tahay macaa waxay gubeen quracyadii iyo dhirtii bay gubeen masaajidkii calankii intaa waa gubeen waxay noo saaran yihiin hadda qabalaha aan ka hadlaaya calankiisa aan hoos taagnahay ma dhamma hal kilomitir inta ay noo fadhiyaan waxaa ku dhintay saraakiil federaalka ah xiiray ninka la yidhaahdo boorre waa ku dhintay weerarka koowaad buu watay ciidanka koowaad oo federaalku watay haddana geedka waxaa noo saaran xidig afka lahaya ninka la yidhaahdo oo saddex labaduba waa laba kabtan oo federaalka ah qabalaha furinta fore oo etoobiya baan joognaa waxaa qabalaha etoobiya ka dhacay dagaal waxaa soo weeraray dad soomaaliya ka soo duulay oo ay ka mid yihiin saraakiil ciidamada milatariga ah watay oo ku dhintay oo ay ka mid yihiin xiiray boore iyo kuwo kaloo badan oo kaftan ah xiiray boore oo kaftan ah waxaa jira kuwa hadda jooga oo federaalka laftirkoodu waxay weerar ku yihiin dalka etoobiya oo calanka etoobiya oo suran furinta fore in laga dejiyo bay shalan ugula hadleen waxaan ka hadlaynaa marka oon ogeysiinaynaa inta ay qusayso haatan ciidamadan jooga furinta fore federaalka milatariga ah iyo nisa oo ay wataan saraakiisha xidig afka lahaye iyo mahdi muumin iyo saraakiishaasu ay wataan kuwii soo duulay inay yihiin qaarkood inuu dhintay xidig boore oo kaftan ah ka mid yahay ciidamadaasu weerar inay dalka etoobiya ku yihiin qabalaha ayakaa burburiyey ayakaa gubay ayakaa baabi'iyey haatanna weerar bay ku yihiin intaas waxaan kaga hadlahayaa duulaanka dadka soomaaliya ka soo duulay oo ciidamada
waxaa kale oo jira meeshaan burbur baa ka dhacay dadkii wixii ku leeday iyo wixii dhaawacmay waa meesheeda laakiinse oon iyo baahi tiro badan iyo dhib badan baa taalla waxaan ka doonaynaa dadka ay qusayso oo hay-adaha oo itoobiya oo kilirka ismaamulka soomaaliya waxaan ka rabnaa inay xaaladdaas arkaan dal itoobiya inaan loo dayicin dadaan xaq ku lahayn waxaanu sheegaynaa oon caddaynaynaa dadka hadda itoobiya jooga inaysanba hadda 10 kilomitr annaka itoobiya ay naga xigto koonfurta dadka joogana oo hadda inaysanba xaq u lahayn inay ka shaqeeyaan dadkii xaqa u lahaa waxaa weeye kilirka iyo federaalka itoobiya ciidamada soomaaliya oo haatan colka hoosta ku wata oo ayagu ku dhimanaya inaysan joogin inaan dowladdu aysan ka indhaqarsan waxaas inaan kilirku ka indhaqarsan inay arkaan oo si cad ay uga hadlaan oo iskaga qabtaan meesha waxaa ka dhacay gumaad gumaadkaas wuxuu ku dhacay shacabkii deganaa sentarkaas waxaa la burburiyey guryihii waxaa la burburiyey baraagihii waxaa la laayey dadkii waxaa la barakiciyey dadkii deganaa waxaa la qabsaday oo inta lagu soo duulay la qabsaday gudihii deegaanka etoobiya ilaa 10 kilomitr baa dadkaasu qabsadeen waxay ka yimaadeen dadkaas gudaha soomaaliya bay ka yimaadeen waxay ka soo duuleen cadaado hobiyo qalinsoor iyo meelo ka shisheeya waxaa weeye waxaanu nahay annagu dadkii shacabka ahaa oo deegaankaa deganaa oo reer furunti foore ahaa oo reer qorof ahaa baanu nahay iyo dacdheer qabalayaalkaas degan oo reer sentarka gaxandhaala hoostaga annagu waxaan nahay dad la dayacay oo degmadu dayacday galaadiyeed oo aan la ogeyn waxaa ku dhacahaya weli ilaa haddeer ambiye haysan aan difaac haysan aan dowladdii iyo militarigii aada noogu dhow yihiin oo aysan ogeyn militariga kaloo na laynahaya waxaana laayey militarigii qaybta 21aad ciidamadii nabad sugidda kuwii booliska intaa dagaalkaa kuma kala maqleen saraakiil baa ku dhibatay kuwaa ku dhaawacmay kuwaa hadda nagu hareereysan oo 1 kilomitr noo jira ninka la yidhaahdo xidig boore ninka la yidhaahdo xiiray boore oo kabtan ah oo ka tirsanaa xerada xarin buure ee aruuris waa ku dhintay haddii uu nool yahay oo aan been sheeganna isagaa hadli doono oo oran doona waa noolahay waxaa hadli doonta maamulka militariga ee qaybta ka tirsanaaba hadli doonta wasaaradda maaliyadda oo mushaarka siin jirha baa hadli doonta ama waaba la arki doonaya adduunka baa sheegi doona ninkaa wuu dhintay ninka la yidhaahdo in afka lahaye oo xidig afka lahaye asagu hadda kuwana weerarka nagu ku jiraa waana saraakiisha isaga ka hooseysay ninka la yidhaaho kabtankaa dhintay waa caddayn cad saraakiil militariaha na leynaysa militariga iyagiina waa naga maqan yahay haddaan nahay shacabka etoobiya sentarka gaxandhaale hoostaga qabalaha furunti foore